إسبدل كعملاد وآفوك سوكرة دي دوني دا وحينا سامين تبان كو يالاتي حبن روليت كبولشدا إيو ديغان كي يهلتان كا عنتو إيو بيو كفلان علمي باريس إيو دوضا بدن كديب أيا وحا ليسكو راعي إن ودمد هورو ماري ورشدو هدو آي كرو قادين ديخي وغا هودا وحينا داوعين جيب الكاسري هودا تاسينا وحاي هرسيد دي إن فلارها قرح دو آي سببان إن هير كل كدوني دو أو كردو سلامر كاسنا دبايلو إيو دوفان وآي كدشان sida warbixinaha qaramada midoobay sheegay Soomaaliland waxay ka mid tahay wadamada u nugul isbeddelka cimilada waxaana 10 sano u dambeeyay la diwaan galiyay 4 abaarood oo khasaare baaxad leh gaarsiiyay bulshada xoolo dhaqatada iyo beeralayda taasina ay abuurtay barakac iyo nafaqo darro baahsan magaalooyinka waaweyn ee Soomaalidu degto waxaa saameyn ku yeeshay xadiga roobabka ka daayo dhibaato u geysta bulshada iyo kaabayaasha dhaqaalaha hadaba Hargeysa waa magaalo juquraafi ahaan ku taala godan buuraley ku wareegsan tahay oo dooh weyn oo kala qaybiyo xilliyada roobka biyo xadigoodu sarreeyo ayaa isugu taga dooxa magaalada iyo goobaha biyo mareenada waxaanu waxyeelo u geystaa shacabka arrinkan ayaa waxa loo aaneynayaa inay salka ku hayso u nugulaanta bulshada ee dhinaca adeega maaraynta khataraha aafooyinka aad hooseeya maalintu waxa ahayd maalin jimcaha ilaa uu 2012 ka meelaha maalin rabadaana oo jimcaha ah bilid dambe dadkaas wallahi dad aad waxaan kula ulxad badan buu ahaa waxaan ka soo baxay halka taliska ahayn ciidanka ahayn halka ahayn booliska ayuu wadada markuu toox saaw soo goolabay kooladii uu saaw soo galay dooxi kooladii mu raacina tooskiisii uu socday uu soo haysto waxaan kuulay tooskiin buu soo baxay wallahi hawl adag tahay gaaris meesh kala baxay waxa ay tiray markaa qiyaaso ilaa uu 9 gaari meelaha inta toox uu aad u qaaday waxa ay ilaa 8 gaari meelaha xabadna wuxuu dhigay toox qarkiisii oo uu dhagax iyo waxba qabtood uu way dhaaltaas mu fuwinta inta aad u qaaday laakiin toox la tagay 8 gaari meelaha sahay beerta libaaxada dabeeda ayuu dhigay badankooda isku geeyay ilaa 6 gaari ilaa 7 gaari meelaha macnaheedu markaa arno imi roob soo foolay iyo dhirko daruule waan ka baqay cabsi aad baan uga cabsanaayo de waxaan sameynaa daran taxaddir laayeen yar muujinaa dabeeto hawl waan ka hawl galaa khataraha masiibooyinku kuma koobna waxyeelada ka dhasha daadadka balse waxaa jira cabsi kale oo ay qabaan qaar ka mid ah xaafadaha ay ku nool yihiin dadka danyarta oo xilliyada roobka guryahoodu gubtaan sidoo kale labadii sanadood ee ugu dambeeyay waxaa uu dab qabsaday qaar ka mid ah